inuu dhamaado waqtigii oo waana la yeelo ah. Waxaa soo socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanadii waa dhammaadeen, waxaa la heli doonaa cadaalad insha allahu tacaala mar dhow. Waxaa ila soo dhaweysaan ruug cadaa siyaasadeed guddoomihii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed hore xilligii hore Salaad Cismaan Roble. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay, haday noqoto ragga siyaasiinta, odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka oo faraha badan oo hawshan ama xafladdan ka soo qayb galay, haweenka iyo gabdhaha quruxda badan oo dhinaca midigta fadhiya, iyo dhammaan intii kale oo mataqaanaa xafladdan ama dhegaysanaysa amaba mataqaanaa ka qayb gashay, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii isku soo abaabulay hawshan iyo quruxdan iyo qaabkan. Aad iyo aad u mahadsantii maan leen. Caawa dhun baan war la waday, war badan ma uusan harin. Waxaan leenahay musharaxa madaxweynaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan u rajaynaynaa guushii hore u gaaray oo xildhibaannimada inuu ku darsado guusha tartanka imaan doona ee madaxweynaha. Ilaahay dii. Intaas waxaan ku darayaa oo kaliya war ma uusan harin. Walaalkeen Cali oo warka bilaabay wuxuu xusay arinta 13 gobolka Banaadir la siiyey. Cabdiraxmaan doodiisu in 3 qaabka loo soo jeediyey sharci darro ahayd wuu qiray, laakiin haddana wuxuu caddeeyey inay maqan tahay matalaada gobolka Banaadir dhowrka milyan oo ku nool. Taasina iyaduna waa uu ku daray. Marka aad iyo aaday u tahay qiimeyn iyo garasho dheeriya oo asagu uu la yimid. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay habeen wanaagsan, Ilaahay guusha ha noqod waafajiyo. Waa mahadsantihiin.